shan calaamadood oo dadku moodaan ceeb balse dabeecad u ah dadka caqliga badan badanaa waxa uu qofku yahay iyo habfikirkiisa waxaa lagu go'aamiyaa ficilada uu sameeyo balse waxyaabaha aynu soo qaadan doono waxa uu gaar u yahay dadka caqliga badan haddii aad leedahay shantan calaamadood waxaad ka mid tahay dadka caqliga badan haddaba ma ka mid tahay dadkaasi waxaan ku ogaanaynaa muuqaalkan ugu horeyn fadlan saan u kala ogaano in muuqaalada noocan ah aan soo badinayno fadlan tixgeli inaad like ku muujiso waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad inoogu wada gareyseen muuqaalkii aan horay uga soo hadalnay okay haddaba aan u galno nambarka koowaad madax adeeg waad la yaaban tihiin marka aad qodobkan maqasheen sax bal sug wax yar aan kuu sheego ha degdegin dadka caqliga badan fikirkooda iyo aragtidoodu waa ay cad yihiin ma qarsadaan mana aqbalaan tanaasul arrintaasi waxa ay yaraantoodiiba ku noqotaa ceeb iyo inay nacaan ehelka iyo asxaabta iyo guud ahaan dadka ku xeeranba laakiin ugu dambayntii waxa ay sabab u noqotaa inay horumar ballaaran gaaraan labo gooni joogista ay jecel yihiin dadka caqliga badan waxaa lagu yaqaanaa gooni joogista iyo waqtigooda oo gaarkooda u qaataan arrintanina waa mid ay nacab yihiin dadka caadiga ah balse ay doorbidaan dadka caqliga badan oo waxay jecel yihiin kali ahaanshaha iyo inay naftooda la xisaabtamaan nambarka saddexaad xog sheegid badan dadka caqliga badan waxaa caado u ah inay markasta xog iyo macluumaad cilmi ku dhisan sheegaan weliba waxaa la sheegaa inay xariif ku yihiin siday sheekadooda ugu dhex isticmaali lahaayeen xogaha ay hayaan afar su'aal badnida inta badan dadku qofka su'aalaha badan waxa ay u arkaan qof uu fahamkiisa hooseeyo laakiin waxa ay culimada cilmu nafsigu caddeeyeen in su'aalaha badan ay calaamad u tahay in qofku uu doonayo in arrin uu si fiican u fahmo oo xogta isku xirxiro kadibna fikrad xoogan ka soo bixiyo waana calaamad lagu garto qofka caqliga badan nambarka shanaad xarakaad badan sidoo kale qofka caqliga badan calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah in jir ahaan uu xarakaad badan yahay tusaale ahaan ma jeclo in muddo dheer uu meel fadhiyo balse hadba meel ama dhinac ayuu u guuraa sidoo kale waxaa la sheegay in dadka caqliga badan ay badanaa xiiseeyaan safarada ugu dambayn haddii aad xiisayso inaan soo badino muuqaalada noocan oo kale ah laagta ku muuji ka helidaada haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir si aad ula socoto muuqaaladeena xiisaha badan mahadsanid